alla naxariistii jannaha ka waraabiyay waxaa askaran lagu sameeyay xabaalaha dahabshiil ee magaalada Burco taliyihii ciidanka taraafiga gobolka Togdheer Maxamuud Cabdullaahi Maxamed soo fadhiistay oo xalay ku geeriyooday shil baabuur waxaana aska marxuumka ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka booliska uqaal waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxayna tacsiid tiiraan yala u direen qoyskii qaraabadii iyo qarankani uu ka baxay marxuumku waxaana kamid ah hadaladoodii sida tan waa tiir adag oo muxuu ahaayay ka baxay qaranka Soomaaliland khaasatan gobolka Togdheer ilaahay ha u naxariisto waxaa nin akhlaaq wanaagsan shaqada ama xilka uu hayo si wanaagsan uga shaqeeya kulli intaan muxuu ahaayay ka war hayo ninka wuxuu baa lagu eegaa shaqada uu hayo nin aad iyo aad muxuu ahaayay u cadaalad sameeya oo shaqada gaadiidka uu hayo muxuu ahaayay u cadaalad sameeyo qofkuna hadduu sidiisa uu cadaalad sameeyo muxuu ahaayay arrinkiisu waa kaamil weeyaan marag waxaan ku nahay ninkaasi inuu wanaagsan ahaa waa tiir culus oo ka baxay muxuu qaranka Soomaaliland jannadii firdawsi ilaahay ka waraabiyo qoyskiisii qaraabadiisii samiriyay baan ilaahay ka siiyo sanadkii 1954kii ayuu ku dhashay barrimaliire oo degmada Burco ka tirsan wuxuu ahaa sarkaal in badan booliiska ka soo shaqeeyay wuxuu ahaa sanadkii 1969kii taliyihii dirayay taarka markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharbaake Laascaanood wuxuu ka soo shaqeeyay meelo fara badan sida ay dadka reer Burco sheegayaan wuxuu ahaa nin shaqadiisa muddada inta laga 40 sano ku siman aan habeenna ka daahin islaamkana ku geeriyooday isagoo shaqadiisa gacanta ku hay waxaan si gaar ah ugu tacsiinaya Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay oo aan muddo shaqeynay oo ahna saxafiya waxaan leeyahay samir iyo iimaan geeridana waa geeri guud ahaan si weyn oo damaqday oo na taabatay adaan nahay guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxil waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala godka uu nuuro qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaanna Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo sidoo kalena waxaan halkan uga tacsiideynaa Maxamed Cabdullaahi oo kamid ahaa bahda warbaahinta oo aabihii uu yahay geeridu waa xaq waxa maanta aan halkan qaran lagu sameeyaa marxuum Cabdullaahi Faarax Jaamac oo ahaa taliyihii nabadgelyada wadooyinka wuxuu ahaa nin qaran wuxuu ahaa nin dul badan wuxuu ahaa nin dhibirsan oo ummadda shaqada u hayo aanay ka cabanine qarankana u shaqeeya ummadana dhexdhexaad ah Cabdullaahi Faarax wuxuu soo maray wuxuu ahaa ciidanka qoladii dhalinyarada ahayd ama iyadoo isagoo caruura lagu qoray ciidankii loo oran jiray Boos Brigade-ka Bandheera ayuu ka soo baxay Cabdullaahi Faarax Jaamac wuxuu ka soo baxay wuxuu ka shaqeeyay laamo badan oo booliska anigu intii aan ogahay xeer ilaaliyo soo noqday wuxuu dekadu ka soo shaqeeyay dambi baadhu soo noqday waxa weeye waa nin ku aftirsada ciidanka booliska oo taariikh dheerna ku leh qofwaliba waa dhimanayaa naf waliba geerida waa dharaminaysaa maanta Cabdullaahi Faarax Jaamac taliyihii ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer oo habeenkii xalay ahaa shil gaari ku geeriyooday waan ka tacsiideynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday dhamaan qaranka Soomaaliland uu ka baxay marxuumkani geeriyooday ayaa kaalin mug iyo miisaan leh ugu jiray qarankani Soomaaliland isla mar ahaantaana ku caan baxay daacadnimo iyo shaqo wanaag waa Cabdiraxmaan Ciise telefishinka caalamiga GTN magaalada Burco.